wasiirka wasaaradda duulista hawada Puntland ahna xogeeyaha ururka siyaasadeedka ka ah oo shir jaraa'id ku qabtay garoobe ayaa shacabka Puntland ugu baaqay in ay isdiiwaangeliyaan si ay ugu qayb noqdaan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhici doonta maamulkaasi Puntland magaalooyinkiisa kala duwan. Wasiirka ayaa sheegay in wax walba ay yihiin kuwo fudud marka loo fiiriyo xaaladaha kala duwan ee xilligan ka jira Puntland, isagoo soo hadal qaaday sida ay u dhici doonto doorashada golaha deegaanka ee Puntland. Fariin ka socota ururka ka ah oo ku socota shacabka reer Puntland, gaar ahaan saddexda degmo ee ay diiwaangelintu ka bilaabmayso. Marka koowaad, waa maalin weyn bay u tahay reer Puntland inaynu inoo suurto gasho inaynu hannaankii xisbiyada badnaa ee horudhiciisii saddexda degmo ahaa diiwaangelintoodii inay berri inoo bilaabato. Shacabka reer Puntland waxaan maaragtay rabaa inaan la wadaago ama ka ahaan la wadaagno inay tahay hawl u taala dowladda Puntland, ururada siyaasiga ah, TPEC iyo cid kasta oo lajecla ka hayso horumarka Puntland iyo horumarka Soomaaliya intaba. Puntland mudday ku taamaysay in hannaankaa la gaadho iyadoo ay ku ammaanan tahay dowladdan Dr. Siid Cabdullaahi Deeni madaxweynaha ka yahay ballanqaadkii uu ballan qaaday shacabka Puntland in hannaankaa la gaadho. Lix bilood gudahoodna uu TPEC ku magacaabay hannaankan ururada oo maanta sagaal urur ay ka qaybgalayaan hannaanka diiwaangelintan aynu ku soo gaadhnay. Waxaan rabaa inaan madaxweynaha uga mahad celiyo runtii geesinimadaas iyo maaragtay taariikhdaas cusub ee uu maaragtay u jeexay iyo himilada cusub ee shacabka reer Puntland u jeexay. Sahre Cabdirxuseen, Sahre Wadani, warbaahinta City, Jowhar.